waxaa isbitaalka lagay isaga iyo wiil kale kaasi oo soo gaaray dhaawac xun wiilkaasi kale dhaawac ayaa ku yaalay aad ayaan u dhiig baxay balse isaga dhaawaciisa aad ayaa u fududaa booliska markay halkaasi keeneen waxay weydiinayeen waxa helay markaas haddana ninkii doktorka waxuu ku jeestay booliskii waxaanu kuri labada nin maxaa ku dhacay markaas wiilku waa isku dhex yaacsanaa balse markay soo fiiriyeen booliskii waxay weydiiyeen labadooda sida ay dhibaatadu soo gaadhay wax yar ka bacdi xasuus ayaa u galay waxaanu bilaabay inuu sheego booliska wax kasta magaciisu waa kevin waxaanu shirkadu yahay qaybta iibka sidoo kale sanadkii hore waalidiintiisa waxa uu ku waayay shil baabuur xilligaasi kadib isagu keliga ayaa u ahaa waxaanu ku noolaa dhismahadu weyn kaasoo ku dhex yaalla magaalada dabaqaasi uu deganaa waxa ulaa laba baarkin mid waxa uu undergrown midna waxa uu mid iska caadiya isagoo shaqadiisa si caadiya iskaga wataa maalin waxaa soo wacay booskiisa waxaanu ku yidhi subax wanaagsan kevin maanta waxaa jirta xaflad waxaana doonayaa xafladaasi inaad ka soo qayb qaadato waxa uu sheegay inay xafladaas tahay sanad guuradii arooskiisa maadaama uu kevin keligii ayna uu jeclaystay inuu kala qayb qaato waa uu ku waafaqay kevin waxaanu ku yidhi waan imanayaa arrinkaas waa isku waafaqeen intaas kabacdi telefoonadii ayaa ay dhigeen baabuurkiisa ayaa u soo kaxaystay kevin isagoo aaday xafladii dhankaasi xafladda waxa uu ugu tegay qaar ka mid a shaqaalihii uu la shaqayn jiray aad ayaanay u qurxoonayd waxa uu bilaabay inuu halkaasiiga kula caweeyo markay halkaasi xoogaa uu ku ciyaareen waxa ay saacaddu gaadhay kowdii waxaanu kevin usoo dhaqaaqay dhankii mudanihiisa isagoo u sheegay inuu ku mahadsan yahay xafladdaasi oo uu iska bixi doono hadda intaanu kevin meesha ka dhaqaaqin waxa uu bilaabay inuu siiyo quraarad cabitaana waa uu ka qaatay waxaanu kaxaystay baabuurkiisii waxay ku qaadatay 20 daqiiqo intii uu sii socday aqalka markii uu sii dhawaaday dhismihii uu deganaa saacadda ayaa uu fiiriyey waxaan ahayd 3:00 sidoo kale baarkinka waa uu buuxay waxaanu ka waayay meel u dhigta baabuurkiisa maadaama uu hore u waayay meel u dhiga baabuurkiisa waa uu dhex soo socday ilaa inta uu ka helaayay meel uu dhigo ugu dambayntii baabuurka meel ayaa u dhigay waanu iskaga soo degay isagoo laadlaadsanaya quraaradiisa waxa uu markaas u dhaqaaqay dhankii wiishka si uu u koro qaybtii u deganaa markii uu gaadhay halkaasi waxa uu arkay inaanu elevatorka ama wiishka aanu shaqaynayn nasiib darro waxay noqotay inuu koro jaranjarta si uu u gaadho meeshii u deganaa dib ayaanu u soo laabtay isagoo u lugaynaya dhankii jaranjarta waxa uu markii riyaata maqlay cod qariiba codkaasi waa uu fahmi waayay meesha uu ka imanayo waxaanu u hekaa qof ooyaya waa uu la yaabanaa subaxan hore qofka meeshani jooga waa uu aamin waayey waanu iskaga sii socday isagoo iska indhatiraaya intaanu haddaba weli gaadhin dhankii albaabka waxay weli dhegiis maqlaayeen oo hintii hareeraha ayaanu fiiriyey bal inuu qof halkaas ka soo baxay kevin arrinkaas waa uu ku qalq waxay mar keliyaatay indhihiisu qabteen nin qaylinaya kaasoo ka soo baxay baabuur dhinaciisa isagoo gurguuranaya waxaa ninkaasi madaxiisa ka muuqday dhiig manahu garanay sida ay waxaas ku soo gaadheen waxa uu ku dhawaaqay ninkaasi caawi waanu usoo durkay isagoo weydiiyey maxid aniga oo waqti dambe imid goobta dhismaha waxaan meeshan kula kulmay tuu kadibna waanu dagaalanay ninkaasi waxa uu isku dayay inuu dilo imankana halkan ayaa u joogaa waxaanu sitaa midii aad u dheer markaas waa inaad caawisa ood meeshan iga kaxaysa waxa uu ku yidhi aniga ayaa ku kaxaynaya iyagoon haddaba labadoodiiba meesha ka tegin kevin waxa uu arkay nin hortiisa ka soo muuqday kaasoo sitaa midii aad u dheer waxa uu ku yidhi ninkaasi labadiinaba waan idiin lamaynayaa mididaas ayaan idinku jarjarayaa isagoo mididii kor u taagaya waxa uu u soo socday dhankooda waxaanu ahaa mid cadho u qaba ninkaasi wiilkii kevin waxaa markaasi gashay cabsi aada waxaanu ogaaday inuu dhibaato dhex galay ninkii haddaba inta uu kalarka qabtay ayaa uu ku yidhi ka dhaqaaq meesha fulayahu haddii kale labadiinaba waa idin dilayaa
كيفين وحو اسكو داي انو ويل كاسي بادبادية كالي لكن سننكي لسعر لا يو رواقي وحانو مركاسي بلابي انو تورو اسوغو دونا انو كاسي داوعين انو سيدلو كاي وحانو اصور داي نكي نكا اصور داي وحانو مدحك كرفتي قرارة ديو سيدي نكي دلاغا احا مركاسي نكي دلاغا واو داي سوغونا وحاو بلابي انو ويل كي داوعا كسوك حيا ماشي سوغي اقل كيسا اما وقوعو أمبلاس كيفين أولي سي سعطا وحا سوكا عينيكي دلاغا حا وحانو لسو تيكس دي مديدي يسوكا كيلي غربكا ماركي وداوعا سوكا عري ويلكي واوي حيشنكا الوايدوكا يانو لغي يسوكو دونا ينوكا سكا الدفاعنا حوغا ياو وقيري وحانو كوري واتكا قو مندون تا وحا سميسي يسوكو لسو تيكسنا يا ايوها دانا روكو داعي حنونك يا إدراتي مركز هادان وحاو عاوي ويلكي داواعنا وحانو كيفي كدغا قيماشي لكن سنكي دلاغاها مركو ووسو كحاي مركي وادبا كسو دواده مركنا وحاو بلابي ينو ريحو لابدو دينا دول كايا يكودا دعين وحانو لسو دلستاقي مديدي يسوغو كوري لابدو دينا بواد ما نيسان يسوغو نكا دلاغي قرشينا ينو لابدو دلو وحابا دعي أرهن عجيبا وحانو أركي كيفين دبايلة بادن كواسو كسو دعي أرهن نكا يسودو كلا دارورو وحاني ماشي اسكو بدشي مكدي يه دبايل وو أوهد كرواي نكينو ركودو سو دقاقو واي روميسن وايين ساي عميلة اسكو بدشي نكي والانا يسوغو سو ايقا ييكا مركيو كرواي وحاو سمايو يسوغان ميلو دقاقن وحاو بلابي intu mididi kor u qaado inuu iska galiyo xaloosha waxaanu ku xilceliyay dhowr mar isagoo dhibaataasi isku geysanayay ma u dareemaynin waxaanu la waxaanu ogaadeen inuu ninkani aad u weelan yahay ugu dambeyntii waxa uu bilaabay inuu mididi qoorta iska gooyo waxaan markaas ku dhacay dhulka iyadoo ay cimiladu weli xun tahay labadoodii way soo dhaqaaqeen iyagoo aan fahmi karaynin نيكاس سوغتو اسكو دلي وحاي مركي والا كولمين سكيورتيكي ايوكو كوري وحانو قد عدي دباتو مركاس كبادي والا كيحي وحانا لقي دنكا اسبتالك لابدو ديبا مركاس اي تيان اسبتالك اولوسكي وحاي امالينا اين انا ايوكو دلي نيكاسي لكن سوغو دمبيتي وحالا باري كامروينكا الكاسو لغو غادي sida ay ninkaasi wax ku soo gaareen iyo inuu iyaga dhibaato u geystay waxaa la yaab noqotay markii kaamarooyinka lagu arkay intii ay dhuumanayeen gabadha raxad taasoo taagan meesha arrinkaasi waxay garan waayeen waxay ku qeexaan